intaa u dhaafin maayo hees aada qurux badanna waa qaatay. Bali imikana waxaan leenahay inagu intaynu nasanno inaka cuntadii u kacno dhalinyartii jiibta iyo jaanta baa joogta, waa halkar halkar oo nagula dabaaldegaysa isla hoolkan oo ah Sky Hotel iyo weliba TV-ga PC24 waa badda case iyo weliba barnaamijka aan ugu talagalnay fanaaniinta iyo taageerayaasha waa fankii fagaarahe ayaan lahay iguna bal maxaad ka tiraahday waa hadda kooxda halka ee looga daba haray jiibta iyo jaanta soo dhawaad. Yo!